guddiga dhawaan loo xilsaaray arinta gacan libaax ayaa gudoomiyaha golaha guurtida oo saaka wax ka weydiyay mid ka mid ah guddidaasi ayaa waxa uu sheegay in hawsha wali ku guday jiraan ilaa haddana aanay waxba u qabsoomin isla markaasina la siiyo waqti aynta guddiga aan dhageysano jirda ka madaxda ahaa tirde mudane gudoomiye guddigayagii aad dirtay ee 15ka xubnood ahaa hawsheedii waan bilownay laakiinse weli waxba nooma dhammaan bilow baan nahay ilaa inta aan hawshaa soo dhammaysanayn waxaan jecel lahay in la sugo way bilow bay noo tahay hawshii waan bilownay laakiin weli wax noo soo dhammaaday ma jiree intaan wax soo dhammaynayno oo wax dhan golaha aan hor keenayno hana la sugaan leenahay waqti aan la siiyo cabdicadami cba hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121